qaybaha kala duwanaa dadweynaha ku nool gobolka Banaadir waxaan ka hawlgali doonaa xaruntaan sheegay ee Daartaqwa kuna taala isgoyska Albaraka wadada gaashaanada shirka ah. Marka biidna la tacaala waxaa Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay umada nooga dhigo subxaana wa tacaala sababu shafa waracm walhidaaya walbaraka. Waxaan ku baaqayaa dadweynaha meel kasta ay joogaan, dabiibku waa sunna, in la isdabiiba waa min sunna, in la isdaweeyaana waa min sunna. Asbaabta in la tala saarta waa gaalnimiinteeda laeg, in laga tagaana waa macsiinteeda laeg. Qofku hadduu asbaabta ka tago waa macsi, asbaabta Ilaahay baa nasiiyey subxaana wa tacaala. In la isdaweeyo oo la isdabiiba waa min sunna. Ilaahay subxaana wa tacaala qudrad iyo sunna ayuu leeyahay. Qudrada Ilaahay jalla wacala qadir calaa kulli shay weeye, biyadihi kulli shay, yafcalu maa yashaa biqudratihi. Walaa yaxtaaj asbaab walaa yaxtaaj dawaa. Ilaahay tabaraka wa tacaala qudradiisa xuduuna ku yaala oo ku fala awooddiisa. Uma baahna wax kaalmo ah, uma baahna wax dawa ah. Hadduu doono Ilaahay subxaana wa tacaala wuu daweyn karaa biduuni dawa, biduuni dabiib. Laakiin sunnaha waxaa in qofku calalaafka ula yimaado isdabiibo, meel loo cararo oo la isku dabiibo, waxa u kheyr badan kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam.